Degmada Hilwaa oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo muddooyinkii dambe ay ka socdeen howlgallo lagu burburinayo dadka deegaansaday dhulka sharci darrada ah ayaa maanta waxaa howlgal burburin ah laga fuliyay waaxda gubadley ee degmadaasi Hurwaa waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiyaasha qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidanka booliska. Ugu horreyna waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Hilwaa Maxamed Axmed Xaashi. Dhulkan dhul aada u weyn waaye oo si sharci darro ah loo tegay iyadoon loo fiirin waxa lagu leeyahay lagu yeesho dhul iyadoon loo fiirin baa la degay. Dhulkan maanta intiisa badan waa la dudumiyey, haddana waa socdaa, shaqadu way socotaa. Muhiimaduna waxay tahay in dadka iskale dhulkan in loo celiyo, taasna waa la sameeyey. Sidoo kale qof ka mid ah dadkii lahaa milkiyadda dhulka sida sharci darrada loo degnaa ayaa goobta ka hadlay waxaana u mahad celiyey maamulka degmada. Dhulkaanaytii qoftii ka mas-uulka ahaadaan ahay wuxuu ka koobnaa dhul badan oo ilaa 360 boos ah. Ilaahay mahadiis waa maanta waxaa mahadaas iskale maxkamaddii soo xukuntay iyo ciidankii booliiska iyo degmooyinkii kasoo qayb galay maanta looma kala xarin. Alxamdulillah maanta kadibna dhulkan gacantayna ku jira hadduu Ilaahay yiraahdo. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.